ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحاسيا اوركمتي kulanti wanaagsan saaxiibyal kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah fankii caalamka maxaa ka cusub marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa filimka Kabir Siin ee shayidka buur hoggaamiye ka yahay ayaa muddo 13 maamad wuxuu ku noqday filimka tigid kugu badan loo iibsay sanadka 2019 iyo sidoo kale filimka saami ugu badan laga helay ama faa'iido ugu badan laga helay 2019 Kabir Siin filimkiisa darajada 200 Kabir Siin filimkan wuxuu ka tilaabsaday darajada 200 crore dabcan waa mashruuc guuleysto oo muddo 13 maamad ku soo xalay 203 crore oo u dhigmato 29.48 milyan waa lacag nadiif ka aan shorta kadib sidoo kale tan filimkan wuxuu muuqo inuu dhaafi doono mashruuciye filimka Salmaan Khan ee Bharat ee laga helay 103 crore saami ahaan ama 4.96 milyan ee ka helay kooxda ajalada qaybiyaan lacagtaas oo nadiif ku ama faa'iidada waxa dhaafi doona filimka Kabir Siin waxa intaas u dheeraan Kabir Siin waxa tigid goosan doonta 25 milyan oo qofood sidoo kale tan waxa muuqata in cimri ahaantiisu ku istaago 275 crore waa macquul 300 crore daraja ahaan inuu gaaro hadii aanan xasuusina filimka Kabir Siin suuqyada caalamka wuxuu ka soo xareey muddo 13 maamada 27 crore ama 3.2 milyan isku darkiisa gudaha Hindi daafaca caalamka filimkan wuxuu soo xareeyay waxa la worldwide grosska 280 crore oo u dhigmato 4.2 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa u dhigmata hadaba shayidka boor wuxuu ku biiray liiska atoriyaasha ee darajada 200 crore gaarin halka ragga qaar ay wali ay gaari lahayn sida superstar Akshay Kumar oo kala fanka muddo dheer ku jiro hadaan eegno atoriyaasha 200 crore ee ka badan filimada soo xareeyay waxa hoggaaminaya Salmaan Khan iyo Aamir Khan oo min afal film ay haystaan oo dabcan darajada gaareen 200 crore ee ka badan Ranveer Singh iyo Shahid Kapoor waxay haystaan min laba film sidoo kale tan Vicky Gushan lagu jiraa san laba film ayuu haystaa waliba Shahid Kapoor filmkii Badmavad iyo haatan Kabir Singh ayaa u gaaray Ranveer Singh wuxuu haystaa wadabcan Simba iyo Badmavad Vicky Gushan Sanju iyo wuxuu haystaa Ori the Surgical Strike Ranveer Kapoor hal film uu gaaray darajada 200 crore ka badan Shah Rukh Khan hal film uu gaaray Ajay Devgan hal film Akshay Kumar wali darajada 200 crore ma uusan gaarin Salma Hayek Rashan ma uusan gaarin marka waa tilaabsada ninkii ahaay Shahid Kapoor in aan kala filmka Article 15 ayaa dabcan ku socda hit the master noqdo kadib hit the master noqday kadib markii uu ganacsi uu aan sameeyay 4.2 koowaad wuxuuna keenay 3 crore iyo bar ama 3.5 crore ayuu keenay waxaana ka dhigantaa filmkan wadarta guud inuu soo xareeyay muddo 6 maalmood 32 crore waana dabcan lacagta loo yaqaan trade figure ka oo shabakada box office indii ay soo daabacdo toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 34 crore mashruucan waa mid guuleystay sidoo kale suuqyada 32 crore waxay u dhigmataa gudaha hindi uu ka keenay waa lacagta nadiifka ah 4 milyan iyo bar dollarka mareykanka oo nadiif ayaa laga helay sidoo kale filmkan wuxuu ka soo xareeyay suuqyada caalamka 9 crore oo u dhigmato 1.3 ama 1.8 milyan ama 1.3 milyan ayuu suuqyada caalamka ka keenay wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 4.9 crore iban ama 7.18 milyan oo dollarka mareykanka ayuu soo xareeyay anigana filmka Hollywood ka Spider-Man Far Home Coming ayaa wuxuu sameeyay bilaabasho heer sare markii loo fiirinno noqdo filmka shanaad ee sanadkan 2019 bilaabashada ugu wanaagsan gudaha Hindi ka sameeyo Spider-Man Far Home Coming hadii aan fiirino wuxuu ku furmay maalintii ka wasadna 500,000 iyadoo maalin khamiis la saaro oo isan jimcaaneen waxayna ka dhigantay filmkan 4 maalmood ugu horeeya ganacsiga heer sare inuu sameyn doono sidoo kale sadaant eegno 10 film ee ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan 2019 3 film oo ka mid ah gudaha Hindi waa Hollywood Avengers Endgame ugu bilaabashada wanaagsan 7.5% ayuu ku furmay maalintii koowaad Varad oo Salmaan Khan sameeyay wuxuu ku furmay 6% maalintii koowaad Kabir Siin wuxuu ku furmay 4% maalintii koowaad halka Captain Marvel oo Hollywood uu ku furmay 7.5% Spider-Man Far Home Coming filmka haatan saaran tiyaatarada 7.5% ayuu ku furmay Gully Boy wuxuu ku furmay 7.2% ayuu ku furmay Kaalanka wuxuu ku furmay 7% Total Dhamaal wuxuu ku furmay 7% Kesari Akshay Kumar sameeyay 22.5% ayuu ku furmay waxaana ugu wacnaa filmkan in faastada Holly la daawado oo waliba tiyaatarro kooban subaxdii hore la saaray gelinka dambe kaliya tiyaatarada loo badiyay halka Student of the Year oo Tiger Shroff sameeyay asigana 22.5% ku furmay kuwaasna waa 10 film ee ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan 2019 filmkii Jangali ee sameeyay Vijitamal ee dabcan ahaa filmkii maroodiyaasha u dhaqaaleynaya sidoo kale tan Abis inta la dilu arguday ninkan action ka looga haray filimada Commando sameeyay filmku ugu xarakay Vijitamal ee Jangali
inkastoo tiyaatarada gudaha hindi uu falabka noqday lacagtii soo celin waayey, haddana TV-yada wuxuu ka noqday hiid weyn sababtoo ah filimka Jangaliye Factor Kowaad ee lagu saafasaxay hawada waxaa daawatay in ka badan 10 million oo qof ama qoys ayaa daawatay, halka filimka Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyey ee hiidka dhammaystiran noqday TV-yada dadku way iska diiday maadaama filimkan fariintiisa ahayd fariin western ama reer galbeedka ama reer magaalka lagu talagalay. 5 million ka yar ayaa TV-yada ka daawaday marka Jangaliye TV-yada hiid weyn uu ka noqday, Gully Boy TV-yada wuxuu ka noqday falab weyn ayuu ka noqday. Mal markaan aan la wadaagno filimada sanadkan 2019 bilaabashada ugu wanaagsan dhanka TV-da ka sameeyeen, TV-da faa'iido ee leedahay waxa ta filimkan satellite-ka waa la gataa, shirkado kala duwan ayaa gataan, Star iyo Sony iyo Zimax iyo Arada Z iyo waa la gataa. Xuquuqda marka filimkii ah shirkad Z ay iibsatay hadii uu si wanaagsan TV-da kaga furmin, falab ayay ka dhigantahay. Total dhamaal ayaa kaalinta kowaad ku jira 16 million iyo 793,000 oo qoys ayaa daawatay sidii Star TV ay cadeysay Factor Kowaad. Sidoo kale 2.0 afindi lagu daawadanay 16,513,000 oo qof Z TV ka daawatay, Luca Jubi oo Kartik Aryan sameeyay 12 million iyo bar oo qof oo Star TV ka daawatay, Jangali ayaa wacdar dhigay 12 million iyo 177,000 oo qof oo waxay ka daawatay Star TV, Simba asigana waxa daawatay Factor Kowaad 12 million iyo 102,000 oo qof oo waxay ka daawatay Z TV, Kadarnath oo sameeyay Sushant Singh Rajput iyo Sara Ali Khan 12 million iyo 288,000 oo qof oo waxay ka daawatay Z TV, Race 3 oo Salman Khan sameeyay asigana 12 million 85,000 oo qof oo waxay ka daawatay Z TV, halka Uri The Surgical Strike 6,137,000 oo qof oo Z ka daawatay, Gully Boy TV-du ku fashilmane 5,208,000 oo qof oo waxay ka daawatay Z TV. Markaan aan eegno sida caadiga waxaan la wadaana today in history ama taariikhda maanta oo kala aflaanta soo baxeen, maanta oo kala filimada soo baxeen waxaa ka mid ah filimkii Gubta ee Soomaalida aad ku jeceshahay sheekadiisa hirgashay Gubta oo ay wada sameeyeen Bobby Doll Kajal iyo Manish Karola, waa film hirgale oo hiid ah. 4 July 1997 ayuu soo baxay, 18.23 crore ayuu keenay, 9 crore iyo bar ayaa lagu qarash gareeyay, lacagtiisa lacag la mid ayaa dabcan laba jibaar ayaa laga faa'iiday. Waxaana tigid u goosteen dabcan filimkan hadii aan filan xogta saxda 17 million iyo sidoo kale 488,000 oo qofada tigid u goosatay, waana mashruuc lacagtii uu soo xareeyay 18 million 18 crore ee 22 sano kahor, maanta waxay u dhigmataa 168 crore ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Jacaylka ee super hitka noqday Kuleeshka ay dhalinyarada Janato iyo Janina ee Amir Khan kusoo caanbixiyey wiilku abtigu u yahay Imran Khan iyo sidoo kale Ganeela Dasuusa. Mashruucan waa super hit weyn maadaama uu soo xareeyay 15.62 crore oo maantana u dhigmato 94 crore, waxaana lagu qarash gareeyay 15 crore. Marka waa super hit weyn oo macaash waaliya laga helay, 9 million oo qofoodna tigid ayay u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Love Story 2010, waana film disaster oo burburay oo lagu soo caanbixiyey Harman Bawaja, wiilka u dhalay directorkii caanka Hardy Bawaja, Priyanka Jabri iyo Bowman Irana ayaa kula jireen. Waana film disaster markii loo eego Love Story 2010 in lagu qarash gareeyay 40 crore oo xilligaas lacag waali ahayd, wuxuuna soo xareeyay dabcan 11 crore soo xareeyay, wuxuuna soo baxay 4 July 2008. Filimkan waxaa ku tuntay ama garaacay filmkii Janato iyo Janina oo 4 July 2008 la saaray, Love Story 2010 waa disaster. Wararka ugu xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa ka mid ah ninkii Hrithik Roshan ahaa ceeb u dhexda ka galay Jim uu xayeysiin u sameeyey ayaa waxaa la ogaaday dabcan inuu tayadiisa aad u liidato, sidoo kale dadkan wuxuu geliyay riyabaan ah, dad badan oo isku dayeen Jimkaas inay ka faa'iidaystaan hadarbaada dacweyn booliiska inay ku dacweyeen, weliba kumanaan qof oo rabeen jirdhis inay sameeyaan waxay ogaadeen Jimkii Hrithik Roshan uu xayeysiyey taya ahaan aad inuu u liito, qiyaanana uu sameeyey. Xayeysiintii Hrithik Roshan uu xayeysiinay filmkan Bonbonisku u sameeyey waxay ahayd wax dhaafay, laakiin adeega meesha lagu tago waxay noqotay adeeg aan wanaagsan, qalab casrina meesha ma yaalo, meeshana dadku waxay dhaheen meel miisaanka lagu dhimi karo ma Hrithik Roshan uuna qiyaame dacwada lagu soo ogo. Marka Hrithik Roshan dacwadaana marka waxaa laga yaabaa inay sharafkiisa meel u dhinto, asiga shirkadu lacag ka qaatay, laakiin shirkadu lacag ka qaatay adeeg tayo wanaagsan ma aysan diyaarin. Dhinaca kale, atirashadii filimkii Manabiyaarkiya Salmaan Khan la sameysay Vagashriya ayaa waxaa la sheegay sayada Himala Dasani in xabsi la dhigay kadib markii lagu helay qamaar inuu dhigtay, qamaar noocyadu waaweynkoo bararka lagu ciyaaro, weliba ninkan waa nin oo hantiilo weyn oo loogu yaqaanman baa. Marka Himalaya Dasani way ka hoos baxday gabadhii Vagashriya sayadeedana dabcan xaalad adagu ku jira, xabsi ayaa la geliyey, waa la soo daayay, baaritaan xooggana ku socdo, asigii 15 eedaysan ayaa la xiray. Marka Vagashriya oo Manabiyaarkiya caan ku ahayd sayadeedii xabsi ayaa la dhigay, ceeb weynana ku soo baxday qoyskan. Dhinaca kale, hadaan fiirino waxyaabaha kale ta xiisaha badan waxaa ka mid ah ama jiro haatan inoo muuqdo Salmaan Khan iyo sidoo kale Ali Abad waxaa la sheegay ilaalo caalami in loo sameyn doono sida loo ilaalin doono Hollywoodka oo kale. Salmaan iyo Ali Abad dhawaan waxay ku bilaaban doonaan dowis filmkooda insha Allah oo Sanjeer Albanzali director ka yahay, lana daawan doono Ciidul Fidriga 2020. Hadaba director Sanjeer Albanzali wuxuu sheegay Salmaan Khan iyo Ali inuu u sameeyay ilaalo caalami ah marka ay gudaha Hindi filmkan ku duubayaan, weliba gaar ahaan gobollada ay ka mid yihiin haatan xogta ku qoran sidaan helayno ama xogta diiwaan gashan lagu sheegay gobollada
tegi doonaan Firenze oo kaleeto iyo Utrecht markay tagaan waxa loo sameyn doonaa ilaalo gaar ah oo caalami ah sidoo kale September markay ay tagaan dabeeqadii sanad gudaha Mareykanka gaar ahaan Miami ay ku duubayaan filimkan waxa la sheegay ilaalo caalami in loo sameyn doono Sanjay Leela Bhansali wuxuu dhahay Salman Khan iyo Ali Abad waxa loo ilaalin doonaa sida Hollywoodka xidigooda ay u ilaashtaan oo kaleeto dhanka koonfur Hindiya hadii aan aadno Allu Arjun ayaa waxa la sheegay dabcan la soo baxay gaari qurux badan oo nooc loo yaqaan Vanity Van waa hadda gaari macna sadkiisa wato dadka celebrityga caanka adeegsadaan gawaarada noocaan dabcan waxay leeyihiin jeef ay leeyihiin meel lagu qubaysto leeyihiin meel isku soo diyaar dressing room ko make up key filmada markii la jilay marka Allu Arjun kaligiisa wuxuu soo gatay gaari oo inta weyninka badan oo aad iyo aad u qurux badan sida inay muuqato muqaalka gaarigan hadda wiilkan wuxuu ka soo bixiyay Allu Arjun lacag u hayaa 7 crore ayuu ka soo bixiyay 7 crore ayuu ka soo bixiyay Allu Arjun gaarigan weyninka badan waxaa lagu sheegay 7 crore u dhigmata $1 million Mareykanka marka Allu Arjun filin wuxuu u soo gatay gaarigan markuu aflaanta duubayo inuu si qaas ah asigu adeegsado wuxuu nacay dadka la wadaagay baabuurta noocidaana kala vanity van ka loo yaqaan oo celebrityga lagu diyaariyay markii filimada la jilay si looga ilaasho cadceed iyo dhididka waa la soo diyaarna gaarigan lagu diyaarna qofkii soo qubaysto habeesan oo soo nastay ayaa banaanka ku soo baxay wax duubay duubista ma ka dhamaato meesha uu ku laaban dharku ku soo bedelna marka Allu Arjun wuxuu dhahay maxaa aan gaari la wadaaga gaari special oo intaan la eego weyninkan badan oo kala jeedan soo gatay mar walba aan filan duubay wuxuu dhahay gaarigan la wadaa gaarigan aan iska la hoodhay meeshaana ku dhamaato in kale mega power star ram jaran filmkiisi classic ah aan anagana aad ku jecelnahay vaadu action thriller ka ah ee dabcan ram jaran la jiraan kajal agarwal iyo sidoo kale Ami Jackson iyo ninkii Allu Arjun qaal martii uu ku lahay markaan waxa la dhahay yafaadugu aan naqaanay oo Ram Jaran wajiga laga bedelayo oo fakta kowaad Allu Arjun special ka jilaya inta dhibaato loo geysto wajiga laga bedelo Ram Jaran wajigiis lagu bedelay ayaa hadda maanta Bollywood ka soo gateeno asoo Bollywood la sameeray ar Bollywood kan waxaan kaliya labada bari oo filmkii marmar hadba meel ay ku waashaan sababtan waxay tahay Kabir Seen Arjun Radio sheekah aan laga soo koobiyay blockbuster weyn noqday Simba sheekadii Stimbra laga keenay blockbuster weyn noqday markaan Yavadu ayaa la soo gatay waxaan soo gatay Niqil Advani film sameeyaa caanka ee Sharuqan u sameeyay filmkii aha Kalhoonaho Bariyan wuxuu isku bedelay producer ama kharash garay isku bedelay sheekadii Yavadu soo gatay waxa director ka noqon doona Milib Safari oo caan ku noqday filmkii dabcan inuu sameeyay Jan Abraham hoggaamiya ka aha sanadkii hore super hit ka weyn noqday Sadyami Fajayata waxaan dhawaan lagu dhawaaqi doonaa jilayaasha jili doonan marka hadwaakaas Bollywood ka maalinba meel ku waashaa kana konfurte aadeen hadii Arjun Reddy iyo dabcan September inta la soo gatay laga dhigay Kabir Seen iyo Simba ee blockbuster noqdeen markaan Yavadu ayaa la soo gaday waxaan laga dhigi doonaa dabcan soo Bollywood waxaan sugnaa waxa ta in lagu dhawaaqi doono hoggaamiyasha filimkaani cid loo dhiibi doono guud ahaan barnaamijkeena ah fanki caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan ku soo idan daawayaasha qiimaha badan.